waxaa maanta magaalada Arc caddeeyay si rasmi ah uga furmay shir lagu xallinayo khilaafaad iyo shaqooyin in muddo ah ku dhex marayay magaaladaasi 2 bilood oo walaal ah oo deegaankaasi wada dega. Munaasabadda daahfurka shirka lagu heshiisiinayo beelahani oo xukuumaddu garwadeen ka tahay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, iyo saraakiisha ammaanka ee deegaankaasi ku sugan. Waxgarad, cuqaal iyo ismo kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka. Ugu horreyna waxaa shirkaasi furay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Tulub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: runtii waxaan isugu nimid halkan sidaad wada ogtihiinba inaynu arrintaa nabadaynta ah aynu gudagalno insha allahu tacaala. Waxaa arrintaa runtii xukuumaddu u soo dirtay guddi heer qarana culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ee dowladda ku haysan waad garanaysaan. Gogoshan aynu fadhinana runtii dowladda ay idinku casuntay xukuumad ahaan xukuumaddu waxay u xilsaarantahay nabadda xukuumaddu u xilsaaran tahay iyo hawleeda kale u xilsaaran tahayba haddaan shacabku la qaban ma qabsoonto. xukuumadduna shacabkii ka kooban tahay, dadka ka soo baxday. Marka halkan dhibaatadii ka dhacday aad baa aan uga xunnay runtii inay dhacdo, laakiin qadar Ilaahay lama baajiyo. Waxaa waajib inuu nagu ah intii dhimatayna Ilaahay naxariis jannaha siiyo, inaynu u ducayno ee gacanka xaq darani dishay, intii noolna inaynu u talino. annagu waxaanu arrintaa markaanu rogrognay garannay in guddi dhexa la sameeyo. Guddidii dhexa ahayd ee xukuumaddu ay soo saartay labada reerba waa u bandhignay, reer walibana waa ansixiyey oo waa naga aqbalay, waana ku mahadsan yihiin. Odayaasha iyo cuqaasha labada ardaa ee munaasabaddani loo qabtay si loo soo afjaro is-afgaran waaga iyo shaqaaqooyinka dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyey muddada ayaa aqbalay heshiiskan xukuumadda Soomaalilandna ku bogaadiyey ugana mahad celiyey sida ay iskaga xil saartay hawshani muddada soo jiitamisay. Marka koowaad, kabeel ahaan hortaana waxaanu aqbalnay gogosha ay xukuumaddu dhigtay, waanu aqbalnay dadku nabadayntan oo kale. Waxaa dadku diray qolo walba u humbulin waxay guryahooda kala timaado, laakiin go-aanku wuxuu noqdaa waxa ka soo baxa halkan ee ay soo saaraan guddida dhexdhexaadka loo yigmaday. Kabeel ahaan anagu waanu aqbalnay, haddaan nahay beesa reer fiqsin. Maanta halka gogosha la isugu yimi waa gogol nabadeed weeye, waa gogol wada hadal weeye, waa gogol xal raadin weeye. Waxaan ku bishaaraynaynaa oo cid walba ugu bishaaraynaya beesha halkan fadhida waxay u timi gogosha nabad, waxay u timi inay nabad ka hadlaan oo sidii loo heli karaba nabad lagu raadiyo. Meel kasta oo nabadda Arc caddeeyay gashaa la gelinayaa maanta loo geliya. Waxaana rajaynaynaa tii hore uga dhacday dib uga dhacday hore uga dhacday inayan dib uga dhicin insha allah. Erfiqshini caaqilkayagii horena waa ka hadlay, annagu waxaanu u nimi nabad buuxda. Wixii ay gaadhaan waanu qaadanaynaa, si buuxdaanu u qaadanayna. Xukuumadduna waxay ballan qaaday wixii la gaadho ee guddidaasi dhammayso in ay fulinta iyadu leedahay ay fulinayso. Waxaan isleeyahay waxaynu sugaynay muddo badan inuu shirkani furmo, aan ka yarayn 13 casho si ofishala inuu u furmo ayaynu sugaynay. Ilaahay maanta ayuu inoo ka dhigay, Ilaaha ayaa mahadaa leh. Waxaa muhiimaddu tahay shirkan inaynu guul ka keenno, inaan shirkan guul ka keenno. Labadaa reer oo wada hadlayana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo oo arrinta la isugu yimid ay noqoto arrin midho dhala oo lagaga shaqeeyo wanaag. Bil ka hor ama 2010 ka hor yaa 176 kiis halkan lagu dhammeeyey, halkaa aynu fadhino. Tii sidaanu wanaagga iyo sharafta uga jirnay baanu tan ka sii jecelah inay ka sii dhammaato. Xukuumad ahaan tii horena awood badan baa la geliyey, tanna awood badan baa la geliyey. Guri kasta oo Arc caddeeya waxaa hortaallay
وأنا أقول لك أن أنا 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 konstuun siga deegaankana waana haywaanay weynu is garanayna taali ma yaray aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in ilaahay nabada ar cadeeyo ee dambana oo ilaahay inoo ku dhameeyo sheekh sheekhiyadii maalintii ugu horeysay furayna way joogankii hore kana insha Allah way furi doonaan waana ku duceyn doonaan